macaanka jacaylka iyo qaraarka jacaylka waa qisada filimkeena ee caawa. Filimkeena ayaa wuxuu ku saabsanaan doonaa macaanka uu jacaylku leeyahay. Haddaba daawada waxaa kaa codsanayna inaad muuqaalka leeg noo saartid, sidoo kaleetana aad muuqaalka noo sheergaraysid, janalkaana aad subscribe noo saartid. Hay'ado mahadsantihiin. Filimkeena ayaa wuxuu ku bilaabanaa wiilkan lagu magacaabo Akido markaan wuxuu ka fikirayaa cudurrada qaar kaasoo si degdeg loogu dhinto. laakiin markaan dhinaciisa ayuu fiirinaa. Markuu fiirino arkaa gabar aad iyo aad u qurux badan. isla markaan dhinaceeda ayuu soo aadaa. Markuu soo aado u maadana wuxuu ku dhahaa gabar aad iyo aad u qurux badan tahay meeshan maxaa ka qabanaysaa? waxayna ugu jawaabaysaa kaliya waxaan sawirayay ama farshaxan ku sameynayay meel aan mustaqbalka aadi doono. isagana wuxuu ku dhahaa mar kaleeta gabar aad iyo aad u deganaa tahay. ayadana waxay ku leedahay ayada u mahadsan tahay. kabacdi indho jacayl ayuu ku fiirinaa, laakiin ayada hal mar ma soo jeedsanayso oo saa u jeedin waa iska sii jeedaa. mar kale wuxuu isku dayay inuu ka soo tago. markuu ka soo tagana gadaalgadaal ayuu fiirinaa, wuxuuna arkaa iyadoo boorka kor u taagaysa. kabacdina wuu soo laabanaa. markuu u soo laabtana wuxuu ku leeyahay maxay tahay waxa ugu weyn oo sawirkan ka maakan tahay? ayadana waxay ku leedahay waa mustaqbalkayga iyo meesha u socdo ama waxa ku aaminayo. kabacdina uu ka soo tagaa. markuu soo tagana qolkiisa ayuu imaanaa. qolkiisa markuu yimaado aad iyo aad ayuu fikiraa, murugna wuu dareemaa. inta badanna wuxuu ku aaminaya inuu noqdo artista caana ama dadka wax sawiro. bannaanka ayuu soo baxaa. bannaanka markuu baxana gabartii qurux badan ku soo dhacayso iyo sawirkii sawiraysay. markay ku soo dhacda baaskiil ayuu soo qaadanaa. markuu baaskiilka soo qaatana isbitaalka ayuu ku soo laabanaa. wuxuuna arkaa gabartii lagu magacaabaya Hariina oo isbitaalka joogto, ayadoo haddana wax kala sawirayso. si fiican ayuu u fiirinaa, wuxuuna arkaa in islaayadii tahay. kabacdina wuxuu arkayo isla haddana mar kale tasawir kale qurux badan samaynaysa. bannaanka ayuu soo baxaan. bannaanka markuu soo baxaan wuxuu ogaanaa gabartan Hariina lagu magacaabo inay tahay gabar aad iyo aad ugu wanaagsan dhinaca sawirada. wuxuuna ku dhihi doonaa waxa ku fiican tahay dhinaca sawirada, waxayna leedahay halkaan fariiso. kabacdina wuu fariisanaa. markuu fariista kabacdi asaga naftirkiisa wuxuu u sheegaa inuu sawiraantii waxaas jecel yahay. markaan sawir ayay tusinaysaa, wuxuuna ku leeyahay waxaa sawirtay sawir aad iyo aad u qurux badan. laakiinse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay asaga waa nin jiran oo dhakhtarka ayaa wuxuu ku dhihi doonaa xanuun waxaad qabtaa hal sano kabacdi dhiban doontid. markaan wuu soo baxaa. markuu soo baxana ubaxyo qurqurux badan ayuu arkaa. wuxuuna isku dayay Akido inuu qaado ubax aad iyo aad u qurux badan. hadda saa u jeedin ubax ayuu qaaday, bannaanka ayuu soo baxay. kabacdina isbitaalka ayuu imaanaa. isbitaalka markuu imaadana wuxuu arkaa Hariina oo hurdaysa ama isbitaalka taala. kabacdi soo jeesan ubax ayuu geenaa. ubaxa markuu geeyana ayada aad iyo aad u farxaysaa. markay farxday kabacdi waxay ku dhahaysaa waa mahadsan tahay. kabacdina way soo istaagaan. markay soo istaagaan dhakhtaradda ay u imaanayaan. laakiin dhakhtaradda ayaa waxay dhahaysaa caafimaadka wuu fiican yahay Hariina. asagana wuxuu ku dhahaa mar hadduu caafimaadka fiican yahay markaan guriga ayaan tegayaa. guriga ayuu imaanaa. wuxuuna ku fikiraa suu samayn lahaa artist ama sawirro aad u qurux badan suu gabartan kula tartamo. markaan wuu soo baxaa. markuu soo baxaana wuxuu imaanaa Hariina iyo gabar kaleeto isku kuleejahaayeen. laakiinse markaan Hariina ayuu la hadlaa. Hariina markuu la hadlana gabarta kale ayaa ka masiiraysa waxoogaa. gadaal ayaa tagan soo jeedin masiir ayay dareemaysaa. markaan waxaa soo baxaan Hariina iyo Akido. markay soo baxaanna waxay imaanayaan bannaanka. bannaanka markay imaadaanna wuxuu leeyahay waxaa tahay gabar aad iyo aad u fiican. ayada laakiin lama hadlayso, way ka aamusaysaa. keliya waxay tusinaysaa sawirro iyo waxay sawirtay. sababtoo ayada mar walba waxay ku faanaysaa saa u jeedin sawirrada maadaama ayin xirfaddeeda. waxayna ku leedahay aniga keliya waxaan damacsanahay waxay tahay inaan sawirrada heer sare ka gaaro. asaguna wuxuu ku leeyahay ani laftarkay waxaan jeclaa inaan wax sawiro. waa laba qof oo isku dooqa oo is helay. laakiinse wiilkan lagu magacaabo Akido mar walba wuxuu isku dayayaa inuu asaga gabartan ka sare maro. sababtoo ma fiicna gabar aad xiriir leedihiin in ayada iyo aqoonteeda ama tayadu ay kaa sarrayso. markaan wuu soo baxaa. markuu soo baxana wuxuu u imaanaa gabarta dhakhtaradda ahayd. waxayna ku leedahay gabartan laftarkeeda jirro ayay qabtaa oo labadoodu isku jiro ama isku xanuun ayay qabaan. xanuunkaasna waa xanuun si halis ah loogu dhinto. laakiin gabartan lagu magacaabo Hariina ayada inta badan jirradii xanuunka waxaas kama fikirto. markaan ubax ayay soo qaadaysaa. waxay soo qaadana kor ayay geenaysaa. saa u jeedin sawirro ayay ka qaadanaysaa. sawiraanta markay qaadato sawiraanta ayay fiirinaysaa. kabacdina sawiraanta markay fiiriso waxay arkaysaa wiilkii ay rabto inay xiriirka la samayso oo naag kale sawirro la galay. wayna weydiinaysaa. waxay ku leedahay naag kale sawirro la gashay maxaa waaye? kabacdi asagu ka soo tagaa meel gacmaha lagu dhaqdo waxaas camal u istaagaa. laakiin ubax kaloo qurux badan ayuu keenaa soo iyada u raaligeliyo. wuxuu dhaha ubaxaan qabso. way qoslaysaa, wayna dhoolla cadaynaysaa. waxoogaa yarna suuro ayay samaynaysaa. markaa telefoonka ayay fiirinaysaa. telefoonka markay fiirisan waxay ku leedahay sawiraanta aa naagta la gashay maxay yihiin? asagana wuxuu ku leeyahay ubaxyo qurqurux badan oo dhaldhalaalaya ayaan kuu keenaya ee adiga maxay tahay sawirradani waxaa ku mashquulaysid? waxayna ku leedahay naagtan inaad bartid ayaa jirto. dumar iyo maseer maxaa kala haysto? keliya naagu sawir la gelay ayay xumaan uga dhigaysaa wiilkan quruxda badan ee ubaxyada u keenaayo.
akiida ayaa wuxuu ku dhahaa gabarta isdeji, laakiin ayada waxay ku leedahay kaama yeelay mana isdejinayo, waa anaa ii sheegtay meesha sawiraanta ka keentay. laakiin markan xasuus ayay gelaysaa, xasuustoo ah ayadoo ubaxyada u keenaya iska sawiranayso iyo sidoo kale taasoo la dheeldheelaayo. laakiin mar walba Ariina ayada kama kaftanto in ay wax sawirto ama ay art samayso. marka wuxuu ku leeyahay aniga weli imaada baranin miya, aniga xitaa waxaan jeclahay inaan sawiro arts iyo heelahaasoo kaleeto. waxayna leedahay gacanta ii dhiib, laakiin saan ayuu fiirnaa gacantan ugu dhiibaa, kabacdina gacantiisa ayay ku dheeldheelaysaa. waxayna ku qori doontaa erey la yaab leh, laakiinse asaga ereygaas ma fahmi doono, wuuna iska soo bixi doonaa oo boorisa ayuu soo qaadan doonaa, ereygaayuu saa tusin doonaa. kabacdi markuu bannaanka u soo baxo, asaga ayaa wadnaha laga qabanaa maadaamuu yahay wiil aad iyo aad u jirin mar walbana xanuunsan. haddase u jeedin isbitaal ayaa la dhigay. isbitaalkii lagana waxaa ku soo booqan Ariina iyo gabartii kale jecleed iskuuleejka hayeen. markaan asaga wuu fiicnaanaa, kabacdina Ariina bay ka soo tegaysaa. asagana wuxuu isku dayay inuu akhristo qoraalihii ayada iyo Ariina dhex maray, laakiin markuu qoraalada arko wuu adkaysan kari weynaa, wuxuuna isku dayay inuu waco. sidaa u jeedin hadda wuu wacaa, kabacdina way ka qabanaysaa Ariina. markay ka qabatan wuxuu ku leeyahay waxaa tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan, ayadana way qoslaysaa. waxayna ku leedahay adigana waa wanaagsan tahay, waxaana tahay wiil cajiiba oon adduunkaan la heli karin. laakiin labadoodu way ismacnaynayaan oo midba midka kale jacaylkaba u sheeganaysa u jeedin. waxay ku leedahay goorma is arkaynaa, wuxuuna ku leeyahay aniga xitaa waxaan rabaa wakhtigaan is arkayno. markaan bululeer iyo waxaas ayaa baxaayo, bululeerka laakiin asaga ma arkaayo, ayadaa koolka ugu sheegaysa. waxaan leedahay bululeer aad iyo aad u qurxan ayaa baxaayo, ilin ayaa ayada ka imaanayo, kabacdina ayada bululeerka ayaa iska fiirsanaysaa. asaga ayaa wuxuu ku leeyahay maxaa kugu dhacay, laakiin markaan wuu ka soo tagaa. markuu soo tagana wuxuu u imaanaa wiil ay saaxiiban yihiin iyo gabartii kale asaga jecleed. marka u imaadaanna wuxuu ku leeyahay aniga xaalkaygu baryahan ma fiicna, dhakhtar aan u tegana wuxuu ii sheegay inaan dhiman doono oo aanan noolaan doonin. ninka ayaa wuxuu ku leeyahay dhakhtar nafta ma hayo. markuu soo baxana wuxuu isku dayay inuu la kulmo gabartii dhakhtaradda ahayd. sida u jeedin hadda gabartii dhakhtaraddeed ayuu la kulmay, wuxuuna ku dhahaa cudurkaan ay u sheegteen ma yahay cudur run ah. alla ayaa u sheego xitaa gabarta uu gaadgaadayo inay ayadani qabto cudurkan la sheegay in 1 sano kabacdi loo dhimanayo. waxayna ku leedahay waa ka xumahay, been kuma sheegi kari ee cudurkan waa qabtaa. markan akiida wuu soo baxaa. akiida markuu soo baxana wuxuu isku dayayaa in gabartii iskuuleejka ayaan uu gacanta ka qabto. gabarta ayuu gacanta ka qabanaa, wuuna jiida. wuxuuna ku dhahaa gabartan Ariina la dhaho waxaan rabaa inaan la sheekaysto ee xaaladdeeda uma sheegi kartid. sidoo kaleeta gabartii lagu magacaabay Ariina waxay keliis ka samaynaysaa artist, laakiin isla markaaba gabartii kale ay u imaanayso. marka u imaatana waxaa la socdaysa u jeedin akiida, laakiin ayada waxay xabsiinaysaa gabartii xanuunsanayd. markaa niyadda ayaa loo dhisaa Ariina. Ariina waxaana lagu dhahaa wax nolosha kaaba'aya ma lahan. sidoo kale gabartan waxay ogtahay Ariina laftirkeeda in cudurkan xunka hayo. markaan laakiin xasuus ayay gelayaan, xasuustaasoo ah inay soo xasuusanayaan markay aad u yarraayeen. sidaa hadda u jeedin ayagoo yaryar oo dhiindhiilaya ayay soo xasuusanayaan. ileen nolosha mararka qaar xasuustu waa ka mid. xasuus sidoo kaleeto waxay soo xasuusanayaan ayaga oo dhexdhexaad ah oo meel guriga isla joogaan. sidoo kaleeto ayagoo bas wada saaranaya soo xasuusanayaan. laakiin xasuustu keliya niyadda iyo ku dhistaa ee ma aha wax runa. sidaa u jeedin markaan gabartii kale ayaa waxoogaa ilmeynaysa, laakiin sidaa u jeedin Ariina keliya ayada sawiraanteeda iyo inay aarta samaysto ayay iskaga baashaalaysaa. ka waran adoo nolosha xanuunsan, wuuna dhahay 1 sano kabacdi waa dhimanaysaa, haddana keliya iskaga mashquulsan noloshaadana ku maanweyn sinaa samaysta artist. Ariina saas ayay samaynaysaa. sidoo kale saa u jeedin akiida laftirkiisa saas ayuu samaynayaa. akiida markaan aabiis ayaa u imaanayo, waxaana lagu leeyahay maxay tahay maalin walba qalin iyo warqad keliya baa isku dul saaranay. wuxuuna ku leeyahay waa hamigayga, waana waxa keliya ee raba inaan ka dhabeeyo. laakiin akiida ma sheegayo in laga helay cudurkan daran, xitaa saaxiibiis uma sheegayo. markaan akiida wuu soo baxaa. markuu soo baxana wuxuu soo qaadaa ubax aad iyo aad u qurxan. markuu soo qaadana qofna uma diibayo, laakiin dhexda ayuu istaagaa. sababtoo ah labadan gabarba way jecel yihiin oo gabartan horeeta isku kuleej ayay ahaayeen. tan kaleeto Ariinahana hadda wuxuu gaadgaadoyaa. laakiin la soco mar walba Ariina waa gabar qaniya oo hantiile ah. isbitaalkan dhan ee lagu daweynaya ayaga ayaa iska leh, laakiin Ariina ma sheegaysa inay isbitaalkan iska leeyihiin. Ariina waxay iska dhigaysaa inay tahay gabar faqiir ah oo wax hanti aan haysanin. asaga laftirkiisana wuxuu u maleeyaa inay tahay gabar faqiir ah. markaan gabartii kaleeta ayaa warqad u dhiibaysa, waxayna ku leedahay warqadaan qaado, kabacdina iga soo jawaab. waa warqad ay ku qoran ree jacayla. laakiin markaan asaga waxaa telefoonka soo waxaysa gabartii lagu magacaabay Ariina, laakiin telefoonka ma qabanayo. markaan waxay isugu imaanayaan meel xaflada, waxaana la shir loo dhigayaa gabarta lagu magacaabo Ariina.
laakiin Harina maadaama aad u xanuunsan tahay dhalashada kama soo qayb galayso markaan qoraal ayuu qoraa laakiin qoraalka uu soo jawaabsan sababtoo ah in ayada waxa loo sheegay in marnaba isbitaalka ka bixin hadda sida u jeedin Harina wali isbitaalka ay jeeftaa waxayna dareemaysaa xanuun aad u daran xanuunka laakiin waxa u dheer inay jacayl dareemayso jacaylkana waxay u dareemaysaa saaxiibkeed Akiida laftirkiisa aad u jeedin gabartii kale ayuu la joogaa gabartii kale ayuu iskala damaashaadaya laakiin markaan meel xaflad oo dhalashadii ayuu imaanaa markuu imaadana wuxuu ka qaaday hees macaana waxayna isleeyaysaan saaxiibadiis laakiin markaan waxaa meesha imaanaysa Harina laakiin Harina iyada way iska fadhisaa way usla jeedin sababtoo waxa Harina iyada nijib iyo dareemaysaa Harina markaan waa soo kacaysaa markay soo kacdana gabartii kale ay habsiinaysaa muu ogeeyay gabartan saaxiibkeeda kale jecesha u gaagaadayso markaan gadaal soo firna wuxuu arkaa gabarta lagu Harina waxa dhawl cadanayso laakiin uu soo baxaa markuu soo baxana wuxuu isku dayay inuu gaari ku riixo gaarigu ruuxana waxa isla imaanaan meel qoraxda uga sii dhayso sigiyayada ay isla damaashadayaan waxayna wada qaadanayaan nolol jacayl leh aniga ayuu hadda jacayl ugu dhacay almaan waxa waraadiyaa gabar jacayl la sameeyo waxay ku leedahay maxaan waan ku jeclahay iga dheeraanin qoraxdu soo aad iyo aad uma qurxana asina wuxuu dhahay indhaha ma kala hayo oo qoraxda u jeedi hadda indhaha kala qaadayana adiga baan kugu arkaa markaan way soo baxa markuu soo baxana guriga ayuu maana wuxuuna arkaa iyadoo xanuunsan oo haddana maxaa la dhahay kaliya uu sameynayso farshaxan wuxuu ku dhahaa waa xanuunsan tahay farshaxankan iyo waxyaalahan ma iska joojisid waxa ku leedahay waxa kaliya ku wada daasho waa nolosheeda ku dhiirigeliyo waa inaan farshaxankan bas sameeyo wuxuuna ku leeyahay aniga xitaa farshaxankan waa jecelahay laakiin ragga iyo dumarku way kala adkaysi badan yihiin asaga xanuunkan ugu dhiman doono marnaba ma laga dareemayo uu la adkaysanaysa u jeedin asigii hadda farshaxan ayuu samaynayaa ayadiina indhaha ayay ka fiirsanaysaa indha jacayl ayay ku fiirinaysaa wayna la hadlaysaa waxay ku leedahay shaqadaada iska wado anigana sida dhalada ama muraayada ayaan kuu daawanayaa bal ka waran adigoo hami leh kabacdina lagu dhahay hal sano kabacdi waa dhimanee haddana weli farshaxankaaga iskaga baashaalayo sidoo kaletana jacayl dareemaysid isaga laakiin xanuunkaas marnaba ma dareensiinayo markaan wuu soo baxaa markuu soo baxana wuxuu inta la cunaa familkiisa aabbihiis iyo ilmaha la dhashay waxaa aad iyo aad u ilmeynaysa hooyadiis waxayna ogaanaysaa inuu xanuunkaana hayo sidoo kale aabbaha ay ilmeynayo madaxa ayuu salaaxaa markaan wuu soo baxaa markuu soo baxana wuxuu soo labisanaa hab cajiib ah wuxuuna soo aadaa isbitaalka laakiin markaan wuxuu xaalkeedu aad iyo aad u darnaaday gabartii lagu magacaabo Harina markaan waxay u xanuunsan tahay zaa'id sa u jeedin wuu soo aadaa wuxuuna isku dayaa inuu garab iyo gaashaa u noqdo maadaama asagu zaa'id u xanuunsanayo laakiin markaa uma imaanayo gabartii kale ayuu tagaa gabartii kale markuu tagana maahan qof faraxsan ayada laftirkeedu way murugsan tahay waxay ka murugsan tahay gabartaasi saaxiibayiin mana oga inuu labadooda xiriir hoose ah ama duumasho ka dhaxeeyo markaan labadooda ayaa iskaga sheekaysanayaan darjiinka sida u jeedin kaliya asaga wuxuu la soo baxaa buug wuxuuna isku dayaa inuu sameeyo farshaxan aad iyo aad u qurux badan waxaana la joogo qof dumar ah qofkaas dumarka oo sheegayso inuu noloshiisa ka dhabeeyo marnaba uu ma jibin hab ayay siinaysaa laakiin asaga buuggiisa ayuu kala furanaa iyadina way ka tegaysaa kaliya wuxuuna iskaga damaashaadaa oo iska sameynaa farshaxan waa nin jacayl lahaayo sidoo kale tahami leh noloshan xanuun badana Harina sa u jeedin ayadoo isbitaal taalo hay'adana farshaxankii iyo alaabaheedii wixii iskaga baashaalaysaa sida u jeedin asagana farshaxankii ayuu iska horeeyaa farshaxankiisa ayuu iskaga baashaalayaa laakiin waxa isbitaalka xaalad xun ama xanuun daran ku haya gabartii lagu magacaabay Harina marka la dharkayo mar labaad soo xirnaa mar labaad soo xirtay aabiis ayuu soo raacaa aabiis markuu soo raacana gabartii kaleeto ee isku galaaska ahaayeen ayaa waxay isku dayaysaa in isbitaalka soo aado isbitaalka markay soo aadana asaga ayaa uga soo hormaray asaga markuu waa u maadana ubax aad u qurux badan u keenaa ayadana banaanka istaagaysa banaanka markay istaagtana saaxiibkeed akiida ayay qoraal u qoraysaa asagana gabartii xanuunsanada ayuu tagay gabartii kale ayaa ubax aad iyo aad u qurux badan soo qaadaysa waxayna ka soo bixinaysaa lacag aad u qaaliya waxayna u keenaysaa gabartii xanuunsaneed way soo jeedin hadda Harina farshaxan ay iska siminaysaa Harina ay u keenaysaa waxayna ku leedahay ubaxan ayaan kuu keenay niyadaada deji qalbigaagana deji ubax ayay fiirinaysaa waxa markay fiirisana waxoogaa waxay yar dareemaysaa qalbi xanuun maadaama ubaxan uu keeni jiray saaxiibkeeda akiida sida uu jeedin markan akiida laftirkiisu farshaxan ayuu iska sameeyay asaga laftirkiisa xanuunka ayaa ku sii batay
waa laba qof oo isjecel mid walbana uu hami leeyahay mid walbana lagu dhahay hal sano ayaa sii noolaan kartaa laakiin ubixi ayaa u dirtay saaxiibkeeda kiidana soo jeedin ubixi ayuu fiirsanaya ubaxay gabar kale u keentay ayaa u dirtay ubixi ayuu iska fiirsanaa ubixi ayuu wadnaha saaranaa waxa markuu wadnaha saartana qoraal kale ayuu qoraa wuxuuna ku leeyahay waxa tahay gabar gob ah oo dhalad ah ayadana markaan farshaxankeeda iska sii wadanaysaa isagiina xanuunka ayaa ku sii badanayo wuxuuna noqon doonaa xiriirkoodu mid kala fogaado maadaama uu asagana xanuunsan yahay ayadana xanuunsan tahay qorraxda ayaa sii dhacayso labadooduna sidaas ay kula fogaan doonaan heda xanuunkii waqtigii dhiman lahayd ayaa soo dhowaaday sidoo kaleeta asagana xanuunkiisa iyo waqtigu dhiman lahayd aandhihi ayaa soo dhowaaday keliya markaan waxay kala haystaan ubaxyo asaga ubaxyo toos ugu geeyey ayadan ubaxyo teleefonka ugu soo dirtay sidaas ayayna nolosha ku kala fogaan doonaan kuna kala tegi doonaan keliya mid walba xasuus ayuu geli doonaa farshaxamada ayay xasun doonaan mar dambena isma arki doonaan saas ayayna ku kala tegeen qisada filimkeenuna sidaas ayay ku dhammaatay aadowna mahadsantihiin saaxiibayaal muuqaalka aad doonaysaan igu sheega comments-ka si aan idin soo khulaaseeyo Genie Podcast hoyga daraamada caalamka hana ka iloobin subscribe